dunyada qeyr Allah siiyo qabiilkan horta qeyr intuu rais wasaaraha qof hadasho lagama maqal ma qof hadasho lagu jirto qeyr rais wasaaraha qof hadasho lagu ma jirto haddana waxaan u jeednaa haddana waxaan ognahay inay nimanka dayl la ku shiraa 20 sano nimanka nasaaray waa inay qeyr wax u rabin murushadana wax u rabin qolo kale wax u rabin naftooda wax u raadayaan ilma adeer rayalo nafteeda marka 20 sano waxaan weynay 20 sano waxaan ka weynay hadda kama helayno calooshaya nagala salaaxin calooshaa salaaxay waa diiday calooshaa salaax ma waa diiday nagala salaaxin 20 sano waxaan ka weynay kama helayno ceelbuuraan weynay galhareeriyaan weynay galmudugaan ay waxa aan ku lahaynay qaateen ama ay diideen yaan calooshaa nagala salaaxin midna waxaan leenahay ninka odaga ninka odagaa saaxiibkeena kama hadlin annaga uligeyn mana mucaaradin laakiin inay waxba u qabaynaan ognahay kuraasteenna kuraastaa qabiilkaana iska leh qofna ma leh ama dagaala loogela iyo godan loogu dhaca iyo dagaal hadda qabiilkan u dhimano oo geli lahay mala dagaal qabiilkan waa yaqaanaa laakiin dagaal iyo qore qabiil lagu raadinaa kursi lagu raadinaa hadda qof ka yeelay ma jirto marka dadkan waa soo jeedaan waxaan rabnaa marka guuleysta insha allah haduu ilaah yiraaho waxaan ognahay aan isu sheegaynaa keliya xoogaa waxaan ognahay isu sheegaynaa moogii wax kaloo meeshaan yaalla ma jiraan deegaankaasna annaga iskale waxaan annaga aanan rabin cidna kuma samayn karto waanan la siqaanaaho waanan la siqaanaaho wax badan oo aan ognahayo oo hadda nagula dhibaatayaha jira laakiin inaan sheegno ma rabno laakiin fidnada ha laga daayo deegaankaas deegaan nabadood waayo mashaariic iyo horumar iyo wax kale in laga wada hadlaan rabnaa in xabad iyo qoray iyo mucaarada joogo iyo hal qof oo mucaaraday lama joogto annaga og hal qof oo mucaarada ma joogtay kursiyaa lagu raadaa kursina lagu heli maa in quraacda hoosteeda la tago quraacda dadnabadeeda iska leh mana yeelayno waanan lays og yahay qoray wax lagu qaadaa ma leh qoray adeerkeen waxba qeyra ninka qoryo badnaayo ma jirin waa la og yahay nin adeerkeen waxba qeyra ka qoryo badnaayo ma jirin safay saas ugu jireen waa ognahay yaa laiska badan hawada yaa laiska badan waana maasantii dhammaan premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier